shirka waan noo furan yahay, waxaan noogu furan yahay insha Allahu guddigii walaalka ahaa oo soo dhex galay beelahan wuxuu kala gaareen iyaga ayaan waxaan rabaa inaan maanta shirkaas ay ku tala galeen iyo waftinimadaas ay ku tala galeen inaan ku soo dhaweyno inaan u hambalyeyno walaalnimada ay iyagu xusiisteen inaan anaguna barbarkana ka qaadano beelahaas ay soo dhex galeen. Hadda waxay ila tahay waa la og yahay oo niman culumo u badan deejaniya Sheikhaalo culumay u badan yihiin dad aan dhib badan wadin waa in maanta laga aqbalo iyaga lagu sharfo wanaagay wadaan eex geli maayaan waa dad culuma waa ogyihiin inaan eex hadday galaan aan Alla ku cafayn. Waa ku tala galeen walaalahaas inay gacanta labada gacmood ay u yihiin midigta beexda inay daawo ka raadiyaan ay u soo dhex galeen. Maanta waxaan ka codsanayaa inaad ku qiimeydaan inaad sida ay iyagu idinku soo qiimeeyeen oo wasay idinla dhasheen iyo walaalnimadii ay howlaha dantoodii oo dhan ay uga soo tageen inaad adinkuna aad u qiimeydaano laga dambeeyo wixii ay soo jeediyaan iyo wixii ay yidhaahdaan aqoontoodii aqligooda oo walaalahood inay ku daaweeyeen ay rabaanna in laga aqbalo maanta laga duco qaato. Waxay ugu yidhaahdeen anagu waa imaana jirino isuma soo dhex bixi jirin laakiin waa adkaysan weynay maanta duca iyo waxaan isku laba jawaana sinnahay dheen midna duca yahay midna habaar yahay qoladii qaadato waa arkaynahay dheen midka habaarka ilaah kuwii habaarka qaata hanaga dhigin ducada aan ka qaadano walaalnimada aan ku xurmayno. Intaasna waxaan leeyahay walaalaha kale oo meesha in la dhexdhexaadiyo la rabo waxaa la rabaa dhaqankan aan hagaajino aan iscafino mideeda kale ilaah duguna ragnimadii iyo xaniyuhu marmar bay wax badan baabiinayaan. Cumar bin Khadaab yaa ka xaniya badna madaxweyne muslimiintu ah waad garanaysaan ya nin reer baadiya ayaa uu reer baadiya hore hadda kuwa maanta jira maa reer baadiya hore dad jafaaf oo ilaahay xaalkooda ogyahay ahaayeen wuxuu yimid Sayid Cumar buu yimid markaasuu wuxuu arkay wiilo yaryar oo wado xufaado oo hadda waagaas dadku xufaado diinka xifdisan oo qur-aanka xifdisan baa la xulanayee wiil maxaan kuwa haddaan aqooyaan u dhaqaana ma ahayn ayuu wuxuu arkay dhallinyaro yaryar oo maxaan kuraa madaxda madax uu ka dhigay Cumar bin Khadaab. markaasuu oday wuxuu waxaa ka mid ah wiilasha odaygaasi wiilu adeer u yahay ka mid aha markaasuu wuxuu Cumarow innaka lam tacdil cadaalad maydu dhanaba ninkan Cumarow walaa cadaalad mayd ilmaha xunkaad madax ka dhigata annagii soo jireenka ahaa oday aha oo kana kadaana wax tixgelina siin mayst waa xanaaqe Sayid Cumar waa ninkii ragga taqaane. markaasaa wiilkii laftiisii intuu gacanta qabto wuxuu yidhi khudi lcafwa waa ayad qur-aan ogow khudi lcafwa وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. خذ العفو عفي قاضي اسك عفو دات كان وانا كفر دات كجاهلين تنا كجيس إلهي مقاديرتي كان وقافا عند كتاب الله سيد عمر وحوها إذا كتاب كيسا مركو ومغلبة كان كلية وإسعلين أك وإسجوكسان أك بوها حنيهي إرق النماذي أولها رمان مركو آيات القرآن كو مغلوسة وإسعلين هاي وخر وبكى una uno suuxa dhulka ku dhaca waana ooy aydi quraankii baa saamis sooma waad garanaysaa Sayid Cumar laftiisa ayaan jecelahay culimadii cilmiga leh meesha waa fadhida ya gabar baa adeegaysa addoon ahayd baa u adeegaysa markaasuu si uusan rabin baa xoogaa waxbay ku daaysa maali siisan rabin bay xoogaa ula dhaqantay markaasay indhihiisa inta ka baqday nin rag waakiil laga cabsan jiray inta ka cabsatay bay waxay xasuusitaa aayadii quraanka والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين مر الله مرك سيد عمر والكاذمين الغيظ دك وانا انا اسمه شرفت لبا على تلمامه وكو عرضوده قرصاد اي و خي ربا سمين كران و خو ولو فلي كران عرضوده قرصاد دك وانا سو ددك عرضوده قرصاد عرضو اسن كتم بدين مركا سوره كذمت غيظي عرضيدي وا با قرصاد اون كل كلي كي اوي كذبت غيظي والعافين عن الناس وكو دادك اسك عافية يا مركا سورة عفوت عنك عفوتك وبسك كعفية والله يحب المحسنين عتقتك حاليا هدا بك حريب دادك إلهي وحو جعي دادك إحسانك وناك سمي هو بك حريب حربا مكا هالك أهي ولالك أنا عنو فعلين يا مارتا سعودي انت مركي لجو أنك إرقوينك labada qabiila oo deejaniya Sheekhaala oo maal dhawid ku soo baxay Ilaahay idinkiisa dibki u dambeeyay ku soo baxay
وحان هي إلهينا رالك أهين دتك أهل كهو ورالك أنا رالك أهين كوا إسلامين هيا أنا أنتقن يو نولل أن غنين هذي يوم تاعني هيل يا وحان سنير وإلهي إنه كوكو كلمة يا لقى يابا إلهي إنه فره إذا كان لقى لقى يابا إلهي إنه خير إذا وافجيا لقى يابا بل ما أنت كبح أو كبيرة وأنكو صباحن ركبان أنت سدى أنو بدن هاي ركى يربى يمت فاتحان أنكو سو كلمة سن geedaha fadhinaan akhriga ka soo direyn ayaga aan u ducaynayno waxa la hayn laba colo dhex fadhida dhexdooda laba colo dhexdooda cawsba ku bariye dad kuma bariya la yiri ilaa ku weenana aan la qarta tamsanin inta ka dib muddo la dhiga boqorka joogay waxa la sameeyay fadhi iyo martaqaad iyo madal baa la sameeyay ilaahay intiba wuxuu ka dhiga barakee iyo faa'iido iyo khayr hadii saaka waagi bariyay war subaxeedkii robootkii la kala qaatay inaan u dib jirin yaa naloo sheega sidaas aan hadda aan ku soo geed galno marka inaysan wanaaga ka shaqeynayna farta nagu fiiqo wixii aan soo go'aamidan gudigiina aan aaminsanahay inay daacad ka tahay horan aan ku aragnay waxaan in ka bal qaadeynaa in aan la shaqeyno hadduu oday dhaqameed yahay iyo hadduu shakhsi kale yahayba qofkii dhibaato wada allah soo hanuusho kii wanaag wadana allah la garab galo لكن هناك قيام بدن كمدة كورنا حيلي قلب معنا نحمله هل جيتو جيو شركة إن لفت قلاليو هل جيتو جيو برجرام أميرش كتير إن لكيانو هل جيتو جي إن الله حد له هبل ما أنت شركة حكيري والله إن رجوها كود لي بحلي لا كود لي ها ضد كمرك شركة هو معنا إسوس معنا هادو ما أهل عاشا كي إلهي هكبر غانو ما أنت علمي أخنيسي هقعتان